lisid maxaa lagu dhahaa luqadda ingiliishiga sida xoolaha in la liso lo'da oo kale geelka ariga lisid isku day صح yes lisid waxaa loo yaqaanaa luqadda ingiliishiga milk milk waxaad u taqaanaa adiga caanaha sidoo kalena waa ficil lisidna waa loo yaqaanaa tusaale ahaan my mom is milking the cow hooyadeyda waxay lisaysaa saca marka milk marna waa caano marna xoolaha marka la lisaayo ayaa milk loo adeegsada okay daajin maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga daajin in xoolaha la soo daajiyo la raaco okay caws la aado biyo la siiyo daajin yes daajin luqadda ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa herd herd waxaa laga wadaa daajin waxaa dhihi kartaa my brother is herding the cattle walaalkayga wuxuu daajinayaa lo'da marka herd waxaa laga wadaa daajin lo'da in la raaco quudin maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga quudin quudin in wax la siiyo xoolaha in caws la siiyo canug in wax la siiyo quudin yes feed haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay quudin waa feed luqadda ingiliishiga okay falid maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga in beerta la falo falid haddii aad dhahday dig jawaabtaada way saxan tahay falid waa dig waxaa kaloo dhihi kartaa farm way noqonaysaa falid waayahay goosasho maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga in miraha aad tabcday aad soo goosanaysid tusaale ahaan sanadkan waxaa tabcday badar inaad soo goostid ayaa rabtaa badarkaas maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga yes waxaan leenahay soo goosasho sida badarka harvest harvest ayaan leenahay okay soo goosasho badar waa harvest buufin maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga buufin in beerta cayayaanka laga buufiyo buufin in la buufiyo beerta sun okay buufin waa spray haddaa dhahday jawaabtaada waad saxan tahay spray waa buufin waraabin maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga waraabin in beerta ama geedaha la waraabiyo biyo la siiyo okay matoor hadduu waraabinaayo matoor ahaan lagu waraabinaayo waxaa loo yaqaanaa irrigate matoor haddii lagu waraabinaayo waa irrigate haddii laakiin gacan lagu waraabinaayo water ayaa loo yaqaanaa sida tubada oo kale haddii lagu waraabinaayo water ayaa loo yaqaanaa laakiin matoor haddii beerta ay weyn tahay matoor lagu waraabinaayo irrigate ayaa loo yaqaanaa waraabintaas okay beerid ama talaalid maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga geed ayaad soo qaaday yar asoo yar waxaa rabtaa inaad beerta ku talaasho ama guriga beerid ama talaalid yes waxa waaye plant ayaa loo yaqaanaa beerid ama talaalid waa plant soo kale plant dhirna waa loo yaqaanaa okay tabcid maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga wax inaad soo tabacdo tusaale ahaan galley masago digir inaad tabcdid tabcid aad soo saartid sanadkaas beeraha tabac okay tabcid waxaan leenahay grow waa tabcid inaad shay aad soo saarto grow waayo abuurid maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga abuurid wax inaad abuurto miro ahaan asoo miro ah inaad ciidda ku ridid abuurid tusaale ahaan xabad waxaan soo qaatay digir ah inaan abuuraan rabaa ficilkaas maxaa loo yaqaanaa soo waa abuurid haddaa dhahay soo jawaabtaada waa ka baxsatay soo bixid tusaale ahaan waxaad abuurtay badar galeeyaad abuurtay 3 beri kadib way soo bixaysaa way soo dhalanaysaa soo bixid ama soo dhalasho sida wax la abuuray oo kale abuurka inuu soo dhasho maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga soo bixid abuurkii waa soo baxay abuurku wuu soo dhashay intaas okay soo bixid ama soo dhalasho sida abuurka waxaa loo yaqaana ingiliishiga sprout sprout daa dhahday jawaabtaada way saxan tahay carogedin maxaa u dhahaa luqadda ingiliishiga beerta marka hore intaan la waraabin waa la carogediyaa waxaa la geenaa meesha cagaf carogedin
okay cultivate haddaad dhahday jawaabtaada way saxan tahay cargidin waa cultivate ayaa loo yaqaanaa okay siibid caws inaad ka sii siibtid geedaha oo maxaa la yidhahdaa qudaarta oo kale hoostooda caws ku yaal inaad sii siibtid maxaa loo yaqaanaa luqadda ingiliisha tusaale ahaan waxaa haysataa begel oo kale ama karooto oo kale geesaha caws ayaa ku yaalla cawskaas inaad jartid maxaa loo yaqaanaa weed ayaa loo yaqaanaa marka caws siibid waxaa loo yaqaanaa weed ama jarid weed okay jarid in geed oo aan jarno maxaa lagu dhahaa luqadda ingiliisha geed in la jaro dhulka la dhigo waa katkaas iskuma haysto okay waxaa kaloo jiro jarid tusaalaan geedkan maba jarooyo aniga laakiin laamihiisa iyo caleemihiisaan rabaa inaan jaro inaan qurxiyo meelihii oo caleenta tusaalahaan laantii jabtay oo kale ama qalashay ayaan rabaa inaan jaro si hadhow marka aan u qurxiyo waxaa loo yaqaanaa jaritaankaas in la qurxiyo geedka sida timaha oo kale waa jarnaa sooma qoorta ma jarno geedka in la qurxiyo meelihii oo maxaa la yidhahdaa soo dumira oo kale aan ka habeeno maxaa loo yaqaanaa prune ayaan leenahay marka prune haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay prune waxaa waaye geedka in meelaha uu ka xun yahay ama caleentii ka qalashay in laga jaro waxaa loo yaqaanaa prune asidhan marka la jaraayana waa cut okay bacrimin waxaa dhahaa luqadda ingiliishiga bacrimin beerta in la bacrimiyo waxaa lagu dhahaa luqadda ingiliishiga comment kusoo qor bacrimin haddaa ka jawaabtidna luqadda ingiliishiga way fadhisaa bacrimin fadlan waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka hesheen 3 saxaabtaada la wadaag haddaan cusub tahay na soo follow garay inta muuqaalkan kiisi aan kulmi doono waa cambuulo idin leh waxbarasho hormar leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bye